dalada horumarinta bariga awdal ayaa maanta waxay dhagax dhigtay shan xarumo caafimaad oo laga hirgelinayo deegaanada kala ah dharaar waxara dood weyne cadmadoomi waxara warisley are are hoos yimaada degmada dil ee gobolka awdal mas-uuliyiinta dalada horumarinta bariga awdal ee qulqul joogta ayaa si rasmi ah xarumahaasi caafimaad maanta u dhagax dhigay iyagoo dadweynaha deegaanadaasina si weyn ugu farxeen isla markaana ay sheegeen inay baahi weyn u qabeen waxaana bulshada deegaanadaasi ay si weyn mahadcelin ballaadhan u direen qurba joogta hawshaasi soo fulisay waxaana ay ka dhawaajiyeen waayo wax badan bay noo qabteen wax badan bay iyay dadka magaca u qabteen ilaahay ka jazaay siiyo amruna amaan u celinaynaa qurbooda qurba joogta muxuu haddii ilahay laga helo tolkood inay wax u taraan oy baahayaha ay magaranasahay aanay qabsan karin iyagu u qabtaan ilaahay magaraasa ku ilhaamiyey aad iyo aadan mahad u celinaa allahina barakeeyo idilkeennaba kuwa tacabkaas soo galay ee garashadeedana ilaahay siiyey gurigadeedana ilaahay siiyey allahina rugtan caafimaad imika la sameynaya haddii aa la yidhaahdo wixii aan ku darsan kadaan kunta jaasiirka iyo wax baanu bixin doonaa haddii aa la yidhaahdo kollay gacan baanu ka geysan doonaa haddii aa la yidhaahdo qaybtayada haddaan nabad nahay amba xagfuuliba ha noqotee noqotay halkan umulisada anu dumarka umulisadaan ahaa dhibaato waanu soo laasanay hadday dhiigbax tahay hadday umuur oo dhan tahay hadday dawola-aan tahay dhibaato dhan waan soo laasanay walaalayaal waan iniga guddoonay imika dallada horumarinta bariga awdal ayaanu uga mahad celinaynaa ilaahay waxaanu ni baryannaa in ilaahay niigu beddelo intaad soo bixiseen ashar khayra inuigu beddelo kolley baahiyaha uu naga qoray waan ugu mahadnaqaynaa waan dhagan saaka u taagan waxaan guddoomiyaha iyo guddida kale la socotay dalada horumarinta ugu mahadnaqaynaa warbixintii uu naga qoray maalinta dhoweyd kolley waan nagan haynaa dhagaxdhigeegii annaguna waanu ducaynaa dadkii goobta yiilay haddaan nahay ee loogu yimiday ee loo dhagax dhigayay goobtan caafimaadka aad iyo aad coddii ka qayb gashay coddii hawshaasi soo abaabushay geesta kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalada horumarinta bariga awdal ee qolqol joogta aadan cabdulaahi sheekh muuse guddoomiye ku-xigeenka dalada ise ismaaciil cilmi axmed iyo sidoo kale sheekh cabdulaahi muuse habane oo ka mid ah qurba joogta daladaasi waxaana ay ka dhawaajiyeen maanta halkanaan dhagax dhigaynaa rug caafimaad oo looga fulin doono duud weyne si loo daboolo baahiyaha asaasiga ee dhinaca caafimaadka rugtaasi waxay wax ka tari doontaa baahida weyn ee ka jirta degaanka oo waxyaalaha gargaarka degdega si loogu qabto dadka si inta ay meel gaadhayaan loogu adeego runtii waxaan isleenahay baahidaa jirtay inay waxtar weynay wax weyn ka tari doonto ayaan rajeynaynaa waxaa kale oo imika halkani ay noqonaysaa meeshii ugu dambeysay ee aan maanta safarkeennii kusoo gabagabaynaynay sidii aynu hore usoo sheegnay waxaan shan meelood bay ahayd maanta qorshuhiina soo dhagax dhigno alxamdulilaah ilaahay subxaana wa tacaala mahadii weeyey waa ilaahay uu noo suurtageliyey inaan soo wada marno shantii meeloodba dharaar waxar baan kusoo horeynay oon soo dhagax dhignay carcarrey baa ku xigtay waxra waalisley baa ku xigtay cadmadooni baa ku xigtay halkanna waa halkii ugu dambeysay shantii meelood maanta aanu soo dhagax dhigaynay dhammaanba waxa weeye waa meelihii aanu soo ogaanay in baahida dhinaca caafimaadku ay ka jirto kolleyto ciddaan muxuu dhagax dhigannaa waa qurba jooga waxaan leenahay insha allah waad arkaysaan waxaanan leenahay inaad si dhaqsiyaa looga howlgalo dadkaasoo u baahan inay halkan u noqoto meel ay muxuu ahaa ka dawooyinka loogu u noqoto macnaha dhakhtar u noqoto intay dhakhtarka weyn la gaadhayo inay dhakhtar u noqoto taasoo ay dadku baahi aada u qabeen oo baahi weyn ay u qabeen oo maanta haddii ay halkaa qof ku xanuunsado ummadda intaa legalkaa joogta loo doonan jiray xabadda kininehe xumajabinta meel fog loo doonan jiray ayaan doonaynaa inaan maanta halkan ugu qabanno in ay muxuu ahaa u noqoto dad baa mushaaradoodii iska jaray oo dadkooda u huray oo isku dayay inay wax u qabtaan dadkoodii dee taageeray u baahan yihiin inaa idinku taageertaan oo haddii wixii la ydin sameeyo xafidataan oo ilaashataan oo ka qayb qaadataan sida guddoomiyuhu hadda idiin sheegayo dhismahana ka qayb qaadataan xataa haddaad tiraa war anugu kuuliga bilaa lacag baan ku shaqaynayaa maalinta waa ka qayb qaadasho weeyaan
dalada horumarinta bariga awdal ayaa hadda shan jirsatay muddadii ay jirteen waxa deegaanada bariga gobolka awdal ay ka hirgelisay waxqabad ballaadhan oo ay bulshada u riyaaqday isla markaana xarumahan ee caafimaad ee maanta la dhagax dhigaya noqonaya mid ay ka faa'iideystaan bulsho badan oo hore baahi weyn ugu qabay xarumaha caafimaad oo bulshada lagu dabiibo wa Imran Hussein Aadan wararka muqbaya telefishanka caalamiga Star TV Borama.